wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleed Kajir Shabeelle ayaa waxay deeqda u gaarsiiyeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamdi Abuukar Xasan Xamdirool ayaa warbixintaasi sii faahfaahinaysa. Wafdu uu hogaaminayo xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye ahna mudana ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Kajir Shabeelle ayaa waxa ay soo gaareen tuulada Xagaadeg oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Warshiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigaani ayaa waxa weelinayay qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Kajir Shabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Kajir Shabeelle. Waxa ayna u kurgalayeen xaaladda guud ee dadka ku sugan tuuladani. Qaar ka mid ah nabadoonada ka hadlay munaasabad loo sameeyey wafdigaani ayaa waxa ay sheegeen in baahiyooyin badan ay ka jiraan halkan, isla markaana loo baahan yahay in wax badan ay ka qabtaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Kajir Shabeelle. Dhibaatooyinka ugu wacan oo ugu badan waxa waaye dhanka nabadgelyo xumada, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta, xaqayn ee lagu seexday xukuumadda Kajir Shabeelle. Waxaan leenahay wax kastaada iyo wax alayaalo waxaad u qaban kartiin, dadku waa dadkiinni, dalkuna waa dalkiinni. Wax u qabta oo ogaada bulsho loo imaan karo geygeeda uu nabad yahay inay soo dhaweyso madaxda diyaar u ah, saas ayaan idin leeyahay. Ununka dad oo waxaan ahayn dowla u baahan, kala dambeyn u baahan, wax u qabasho u baahan, isbitaal ma qabno, caafimaad ma haysano, ceel wanaagsan ma qabno, iyo mac ma haysano. Waxaan rabnaa dadka in wax naloo qabto, dowladana say noogu timid waa u mahadsan tahay. Rumaanan ku jirna haddaad runta rabto, ana yaraankii aan aamogta meelaan u dhaqaaqi karna ma leh, kor iyo bari rumaanan ku jirna. Tuulooyinka tuulooyin qadiima waayo, tuulooyin hore waayo, 20-kan sano iyo 30-kan sano say rabeen ma helin. Waxaan isleenahay hadda wiilkii badbaadaha dhisilahay hadda Ilaahay u dhalsho. Waxaan qabnaa cabasho fara badan, cabaadkeenna wuu batay. Hase ahaatee waxaan rabnaa inaan isbarqabano, iscelino. Maamulkeena horta sharafta la way salaamayay, waxaan jeclahay, laakiin codka aan dhaheen inay dhag u dhigaan waxna noo qabtaan. Waa dareemi karaan baahida aan qabno. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday dowlad goboleedka Kajir Shabeelle oo ka jawaabay baahiyaha haysta shacabka ku dhaqan tuulada Xagaagdeg. Waxa ayna sheegeen in si degdeg ah ay ku soo gaari doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Kajir Shabeelle halkani. Waxaan idiin taaganaa qoraxda, waxa ay sheegi kartiin waxa aad sheegteen inaan qaado oo ka horjeediyo dowlad goboleedka, waa waxa meeshaadi kugu taaganahay. Haddii ay jiraan su'aalo kale intoodo aad qabtiin, waa idiin fududeynaa insha allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha gudahana shaqadeed idaa bilaabayso, mas-uuliyadda aad sheegteen iyo dhibaatada aad sheegteenna way dhegaysatay. Wasiirada kale oo shaqada ku leh sida arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyagana waa u sheegaynaa in dad diyaar u ah, baahina u qaba inay jiraan. Laakiin maasiyada aad soo jeediseen, maadaama madaxda dowlad goboleedka Kajir Shabeelle aan ka mid ahay, odayaasha baahida ay sheegeen iyo ha ahaadaan waxbarasho la'aan, ha ahaadaan biyo xaraara, dadku biyaha iyo adeegyada bulshada kala duunaay iyo dhinac kasto waxa ay ahlaheedba inayna halkan ka jirin. Maasiidkaas dowlad goboleedka Kajir Shabeelle waa gaarsiin doonaa xildhibaankana waa idin ballan qaadiyey inuu heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed uu dhex dhigi doono baahidiinna. Waxaan rabaa inaan wixii masajaha ama fariinaha oo aad noo dhiibteen ee ahaa hadday tahay maamulka degmada Warshiq, hadday tahay mataqaanaa dowladda Kajir Shabeelle, hadday tahay midka gobolka, waxa xaggi mataqaanaa idin kaga maqan ee aad dareemaysaan insha allah waa sidaad noogu sheegteen, waana qaadaynaa. Waxay u bannaayeen warbixinadiinnu cabasho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waa maqlayaa isagoo kaashanayo xildhibaanka deegaanka. Maantay waxaa idinka hirtay cabasho dambo soo gudbi doontiin ma jiri doonto. Waxaana u istaagayo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo xildhibaanka deegaanka. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Kajir Shabeelle ayaa waxa uu dadka tuulada guddoonsiiyey deeqdaba ugu talagalay.
أنا أقول لك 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 أن